Shirka golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka abaaraha. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kulanka. iyadoo dee laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya madaxweyne Xasan Xuseen Maxamed gudahaanba 24 saac oo lasoo dhaafay xaaladaha guud ee gobolka koonfur galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale sida ay howlgallada u wadaan ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isna halkaa ka jeediyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Haddaan ku hormarro, wasiirka amniga wuxuu sheegay in 24 saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada koonfur galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo laga soo sheegaya dhinaca amniga, walow ay jiraan dhibaatooyin sida loo yahay